السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. مرة واحدة مثل دحات بقى قريدي رنتي مدوبيد ما أنت كده علي مقالة مقدشو قلت الوهلية أنت كل مطي الله أنه حريستو أنت دعوة عقبتنا الله أنه حريستو سود وادا ولا لي سود وادا وحارنتي أيام درعة ama dibato filan ku dhacday hooyooyin Soomaaliyeed u istaagay bilicda magaalada in ay runtii noqoto inay u gurmadaan magaalada inay xaqaan ay nadiifiyaan runtii waa ayaan darro nooga timid hadii aynu nahay shicibka reer Muqdisho hooyooyin Soomaaliyeed ee saakay soo kacay ee u soo kacay dalkooda inay nadiifiyaan runtii waxaa foolxumo ah in ay dhaxal ay u noqoto in baabuur taagidiisa aan la garanaynin in la dhaho wuu buufiyey walaalayaal waxaynu garanaynaa inaan nahay ummad Soomaaliyeed ficilka iyo wasaqnimada meesha ay ka timid waa naqaanaa runtii waxaan doonaynaa